waa hagaagu soo dhawaada xubinta sarifka qalaad ee suuqyada dalka Soomaaliya. Waxaa idin la socodsiinaya anigoo ah Maxamed Yaasiin Maadi, Maxamed ee Qalfa hadii ay Bakar Ali noqdo. Aan ku horeeyo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa maanta $100 waxaa lagu bixinayaa $2,200,000 oo shilinka Soomaaliga ah, halka lagu qabanayo $2,300,000 oo shilinka Soomaaliga. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ayaa maanta $100 waxaa lagu bixinayaa $848,000 oo laan, halka lagu qabanayo $806,000. magaalada Garow ee caasimadda Puntland ayaa maanta $100 waxaa lagu bixinayaa $2,800,000 oo shilinka Soomaaliga, halka lagu qabanayo $3,000,000 oo shilinka Soomaaliga. magaalada Cadaaday ee caasimadda Kumeelgaarka, Galmudug ayaa maanta $100 waxaa lagu bixinayaa $2,700,000 oo shilinka Soomaaliga, halka lagu qabanayo $2,900,000 oo shilinka Soomaaliga. magaalada Kismaayo ee caasimadda Kumeelgaarka, Jubbaland ayaa maanta $100 waxaa lagu bixinayaa $2,210,000 oo shilinka Soomaaliga, halka lagu qabanayo $2,220,000 oo shilinka Soomaaliga. magaalada Baydhabo ee caasimadda Kumeelgaarka, Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta $100 waxaa lagu bixinayaa $2,260,000 oo shilinka Soomaaliga, halka lagu qabanayo $2,280,000 oo shilinka Soomaaliga. magaalada Jawaar ee caasimadda Hirshabeelle ayaa maanta $100 waxaa lagu bixinayaa $2,210,000 oo shilinka Soomaaliga, halka lagu qabanayo $2,320,000 oo shilinka Soomaaliga. xubinta sarifka qalaad ee suuqyada dalka Soomaaliya waa naga intaa.